wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland maxamuud xaashi cabdi ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga maxamed cawad maxamed. wasiirka duulista iyo hawada Somaliland mudane maxamuud xaashi cabdi mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo guddiga dib u dhiska madaarka magaalada Burco ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay barnaamij lagu dhisayo islamarkaana lagu xadaynayo madaarka magaalada Burco muddo haatani laga joogo 9 iyo 10 sano kadib. waxaana shir jaraa'id ay maanta ku qabteen mas-uuliyiintani madaarka magaalada Burco ay si rasmi ah uga xog warameen heerarka kala duwan ee uu mari doono dhismaha madaarka magaalada Burco. waxaana wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo isagu ugu horeyn ba shirkaasi jaraa'id ka hadlay uu sheegay in madaarka dhismihiisa xilligan uu mari doono 4 waje oo kala duwan, islamarkaana ay xukuumadda Soomaaliland ku bixinayso lacag dhan $300,000 Maraykanka inta soo hadhayna looga fadhiyo bulshada kala gedisan ee gobolka Togdheer iyo Soomaaliland sida ay uga qayb qaadan lahaayeen. mashruucani wuxuu ka koobnaan doonaa 4 qaybood oo kala duwan oo dabada isku haya. dhagaxa iyo dhoobada aynu bilaawnay ma joogsan doonaan. maanta qodob wejiga u horeeya waxa weeyaan inaynu madaarka sugno soohidimihiisii xadkiisii oo dayr qaybna dayr lagu sameeyo qurux badan qaybna lagu sameeyo siliig adag wuxuu noqon doonaa mid waxaa meesha ka saara. markaas ayaa investment lagu aamini karaa madaar. shaqada iyada waxay ku kacaysaa sidii aynu horeba u sheegnay, lacag $500,000 ah. wejiga labaad waxa weeye in garoonka markaynu xadkaas sugno ee meesha xafidnaato ee ammaan noqoto in aynu kabisno runweygii oo la gooyo oo la adkeeyo garoonkii. intaa ka horeeya garoonku ma xidhnaanayo, waxaa ku soo degi doona dayuuradaha yareere uu samafalka iyo wixii lamid a. wejiga saddexaad waxa weeye waxaan u baahannahay terminaal wanaagsan oo dadka ballaadhan oo qurux leh. kaafraad waxa weeye in dhabadaa aynu kabisnay sibidh laga dhigo. guddoomiyaha gobolka Togdheer cabdi axmed ayar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay runtii maanta aniga waxay ii tahay farxad gaara, sababtoo ah maalintan xilka la wareegay khudbadaydi waxaa ka mid ahayd madaarka Burco oo dib u taabagalaa ka mid bay ahayd. maantana waxaa cad iyada oo wasiirkii, xildhibaanadii gobolka, guddoomiyihii degmada, dhammaan iyadoo aanu iska wada kaashanayno in dhagax dhig iyo guddidii madaarka loo madaarka dib u dhiskiisa waday in maanta dhagax dhigiisii uu maanta noqday, runtii sidaasa uu si gaara farxad iigu noqonayaa. sheekh cali mawlid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u dhiska iyo banaynta madaarka magaalada Burco ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in guddi ahaan ay haatani bilaabeen howlahooda shaqe ee madaarka dib loogu dhisayo, talina ay maanta noqonayso wejigii koowaad ee uu ka bilaabmi doono dhismaha madaarka magaalada Burco. afhayeenka guddigan iyo xildhibaan maxamed diri axad islamarkaana ah maayirkii hore ee magaalada Burco, xisaabiyaha guud ee guddigan iyo sheekh yuusuf cabdi cawad maayirka magaalada Burco, xildhibaan cali mareexaan iyo xildhibaan waabeeyo oo ka tirsan xildhibaanada laga soo doorto gobolkani Togdheer, iyo weliba xogayaha guddigan yaasiin maxamed shire ayaa iyaguna dhinacooda soo dhaweeyey tallaabadani, islamarkaana uga mahad celiyey xukuumadda Soomaaliland dadaalkeeda ay ka geysatay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa madaarka magaalada Burco, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay qurba joogta Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer sidii ay dhinacooda tabaruucaadka lagu dhisayo madaarka uga qayb qaadan lahaayeen. si shacabku ula socdo kow waxaa ka ah madaarkii oo dee maanta la dhagax dhiga arkaysaan, laba waxaa ogtihiin waa soo mari doontaan oo wasiirkuna idin raaci doonaa, idin horgeli doonaa qoladiina saxaafadda wadadii Hargeysa, oo saddex waxaa aragteen qasrigii madaxtooyada oo anugana agaasimo ka ahay oo isaguna dhismihiisa socda oo la dhammaystiri doonaa ogaan doontaan. afar waxaa xukuumad wax ka qabatay dhowr wasaaradood ay hirgelisay. dhinaca kalena waxaa waftigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo weliba guddiga madaarka magaalada Burco dhismaha wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, taasi oo haatan u socota si habsami ah, islamarkaana uga warbixiyay xaaladda wadadaasi injineerka guud ee wadadaasi dhisaya injineer Faarax Xuseen. ugu dambeyntiina dhagax dhigan uu maanta wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland mudane maxamuud xaashi cabdi uu dib u dhagax dhigay muddo haatan laga joogo 9 iyo 10 sano madaarka magaalada Burco ayaa iyadu noqonaysa mid dib u dhis iyo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyay.
xakameynaya madaarkani oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyay aan wax shaqo aan ka socono hawlo la xidhiidha dhinaca dhulka madaarka oo dadweyne shicib ahi ay degeen. Maxamed Cawd Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Somali Channel, madaarka magaalada Burco.